shir jiray oo ay qabteen gudiga nabadgelyada gobolka Nugaal ayay ka soo saareen qodobbo amniga la xiriira iyo wax ka qabashada dhulka magaalada oo dhimasho marar badan sababay waxa sidoo kale gudiga amnigu ay mannoocayeen in hub lagu dhaqaato magaalada Garoowe iyo in aan lagu dhex arki karin gaadiid dagaal gudaha magaalada waxa sidoo kale shirka looga hadlay in ciqaab adag la marin doono dhalinyarada lagu qabto dhaca moobeelada gudoomiyaha labaad ee gobolka Nugaal Bariir Ciise ayaa akhriyay qodobada ka soo baxay shirkan ajandaha shirka waa amniga iyo dhulka dhalinyarada amniga dhalinyarada moobeelka furata iyo kuwa maandooriyaasha gada iyo kuwa isticmaala in sharciga la mariyo qodobka koowaad number 1 in dhalinyarada moobeelka furata ay ku cadaato iyo kuwa caadeystayaasha ah number 2 weeye number 3 in hubka laga mamnuucay magaalada dhexdeeda marka laga reebo ciidanka amniga sugaya number 4 in baabuurta aan taariikada lahayn iyo kuwa bacaha madow aan loo ogoleyn inay magaalada dhex maraan number 4 number 5 waxaa mamnuuca qof dharcad ah oo hub ku sita magaalada dhexdeeda number 6 baabuurta dagaalka lama ogola inay magaalada dhexdeeda maraan marka laga reebo gaari hawlgal ku jira intaas waa arrimaha amniga arrimaha dhulka danta guudka in la baneeyo waa number 1 in aan dhulka si sharci darro ah loogu habsan karin in dacwadaha dhulka bannaan loo daayo dowladda hoose ee degmada Garoowe maxkamaduhuna aanay geli karin dhulka bannaan waxaa la mamnuucay in dhulka lagu calaamadiyo cagaftii lagu qabto iyadoo dhul jeexaysa waxaa la saarayaa siihayaha taliyaha qaybta gobolka Nugaal jeneraal Muxiyadiin Axmed Muuse ayaa eedeyn u jeediyay dhalinyarada ciyaarta isboortiga waxa uuna sheegay inay ka qayb qaataan ammaan darrada magaalada meelaha isboortiska lagu ciyaaro waa meelaha tuugada loogu gabado oo goortu laga soo baxana waxna waa la sii dhagxiyaa waxna waa la sii furtaa goorta loo socodana waxna waa la sii furtaa waxna waa la sii dhagxiyaa hadhowna new sports uu seeka dhigayaayo halkaas marka iyadana meelaha sportiska hadii waa ku jiraa hadda daraasadoodi waa sameeyna tilaaban ka qaadayna dhanka kale Muxiyadiin Axmed Muuse ayaa wax laga weydiiyay ciidamada dharcada ah ee hubka ku dhex qaata magaalada iyo gaadiidka dagaal ee lagu dhex wato caasimadda Puntland go'aan baan dhowr jeer waa ka hadalay go'aankan waa ku qoran tahay cid kasta oo dharcad ah iyo cidii tuugta shaqo ku jirin qorigooda iyaga waa la qabanayaa gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa bulshada u soo jeediyay in laga wada qayb qaato amaanka magaalada horta intii wax nala ka sheegi lahaa in wax nala sheego ayaa ka muhiimsan xafiiska ayuu waa furan yahay oo bimbuu yahay cid kastoo fikir noo keenaysa fikirkaasoo mid ah horumarinta gobolka ama amniga ama mid dhaliileed intaba oo nala ku dhaliilaya horta wax taas intaasaan ka leeyahay waxaana danaynayaa inaanu haddaan saxaafad nahay haddaan shacab nahay haddaan dowlad nahay si wada jira inaan wada shaqayno dhinaca amniga dhinaca horumarka dhammaanteen inagoo isku duuban oo gacanaha ishaysana ayaynu gaari karaa yoolka aan higsanayno muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa magaalada ka socday howlgallo ay ciidamada ammaanku wadeen oo nabadgelyada lagu xaqiijinayay saraakiisha u xilsaaran hawshan ayaa sheegay in ay soo qabqabteen dadka ganacsanayay maandooriyaha iyo dhalinyaro geysanaysay dhaca moobeelada jaamacise maxamuud star tv garow